asxaabta ku soo dhawaada sheekadii xiisaha lahayd ee miyaan qarsada mise waan qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay inta uu madaxa kor u qaaday ayuu dhankeedii eegay isagoon la hadlin, ayuuna ka sii jeestay kuna foorarsaday buug uu markii horeba akhrinayay. Waxa ay damacday in ay la hadasho, laakiin waxa ay hareeraheeda ka aragtay. Qaar ka mid a ardayda oo dhankeeda soo wada eegaya dib ayayna u liqday oraahdeeda, iyadoo ka baqday in haddii uu ugu jawaabo ereyo aan habooneen ay ceeb wejiga kala kulmi karto. Ardayda waana ay ka laabatay iyadoo go'aansatay in ay dib u dhigato qorshaheeda, laakiin markii ay tallaabo gadaal u qaatay ayay lama filaan ku noqotay maqalka codkiisa, kaasoo weliba ahaa mid iyada u yeeraya. Inta ay farxad kala badato ayayna dib ugu jeesatay, iyadoo iska dhigaysa qof iska caadi ah, qarinaysana dareenkeeda farxadeed. Tolow muxuu u sheegi doonaa mase isfahmi doonaan? Kuna soo dhawaada qaybtii 13aad. Markii ay soo jeesatay ayuu weydiiyey halka ay ku taalo madbacadda jaamacadda Xafsa, iyada oo doonaysa inay u tilmaanto, ayay durba maskaxdeedii isdoorisay, waxayna ku fakartay in tani ay jaanis u tahay oo ay ku baran karto beddelkii ay u tilmaami lahayd. Ayayna u sheegtay in iyaduba ay halka u socoto horeyna ay u sii kaxayn doonto, laakiin wiilkii ayaa ugu jawaabay in haddiiba ay halka u sii socoto ay hore ugu soo koobi garayso warqad uu markaasi u dhiibay, maadaama uu ku mashquulsan yahay wax akhris. Xafsa oo sidii ay wax u filaysay aysan u noqon, ayaa ku qasbanaatay inay ka qaado warqadda una soo koobi garayso, maadaama ay afkeeda un isku dishay. Iyadoo aan u socon madbacadana sheegatay in ay u socoto, kuna hungowday qorshaheedii warqadii ayayna ka soo qaaday waxa ayna u jihaysatay dharka iyo madbacadda Igraan oo kor kala socotay dhaqdhaqaaqeeda, ayaana soo daba kacday iyadoo aad u qoslaysa. Ayayna u sheegtay in ugu dambeyn sida caruurtii loo soo adeegsaday, waxay ugu jawaabtay in ay wax iska caadi ah yihiin, isla markaana ay sheeko weli bilow tahay, indhaheedana ay waqti dhow ku arki doonto. Asaga oo u rabaysa Igraan inta ay qosol ku dhufata, ayay ugu jawaabtay intaasi ay geesinimo u baahan tahay, iyadana aysan u muuqan qof ilaa iyo heerka u wadna adag. Inta ay doodaas ku jireen, ayayna madbacadii soo gaareen warqadihii, ayayna u dhiibtay wiilkii madbacadda jooga si uu ugu koobi gareeyo. Wiilkii ayaana ka qaaday isagoo u sheegay qiimaha lacagta laga doonayo. Xafsa ayaa mar qura carabkeeda bannaanka keentay, iyadoo u sheegtay saaxiibteeda in ay ka soo illowday inay lacagta ka soo qaado wiilka, iyadana aysan ahayn lacag ay ku dabarto, sidaa awgeedna ay ka xalliso mushkiladan amaba ay amaahiso qadarta lacagta ah ee laga doonayo, dibna ay ugu soo celin doonto. Igraan oo qoslaysa ayaa u sheegtay maanta un ay yaqiinsatay doqonimadeeda, maadaama ay doonayso in jeebkeeda ay wiil ka dabarto, kaasoo xitaa aan wax aqoon ahi ka dhaxayn. Xafsa ayaa ugu jawaabtay in ay ceebaysanayso inay lacag awgeed ugu laabato, maadaama aysan lacagtu ahayn mid sidaa u sii badan. Inta ay warka iska daysana, ay siiso lacagta amaba ay u dayriso beddelkii ay ku dharag dhacsan lahayd. Igraan oo qosolkeeda iska sii wadata, ayaana raali gelisay saaxiibteeda haddii ay qalad u fahantay hadalladeeda, balse qof yaa badan tahay, maadaama ay ahayd in asaga ay lacag ka qaado halkii ay iyada siin lahayd. Inta ay u soo saartay lacagtii, ayayna siisay. Xafsa ayaana ka soo baxday goobtii iyadoo warqadaheeda wadata, waxa ayna toos u soo aaday dhankii Xasan si ay u siiso warqadihiisa. Gacanta ayayna ka saartay iyadoo durbadiiba ka soo tagtay, laakiin intii aysan sii fogaan ayuu wacay mar kale, asagoo u sheegay in uu ka ilaabay lacagta iyadana aysan xusuusin, balse ay u sheegtay qarashka kaga baxay warqada si uu ugu
eeliyo waxa ugu jawaabtay in uu iska daayo maadaama uusan qaras sida u sii badan ahayn wuxuu u sheegay in sidii ay noqotaba uu u gudi doono maadaama ay ihsaan weyn u gashayna uu ku fikirayo in ay isbartaa si uu u helo fursad uu ihsaanka ugu gudo xabsa oo ay inta uun ahayd muhiimadeeda ayaa ayadoo ismacaaninaysa u sheegtay in aysan ku fikirin inay isku bartaan ihsaan ay u fashay awgii balse maadaama uu u muuqdo qof wanaagsan ay diyaar u tahay barashadiisa hadiiba uusan doono intaa ka fog lahayn asaga oo dhoola cadeynaya ayuu ugu jawaabay in uu aad u garanaya xadkiisa baqdin dhankiisa ahna ay iska saarta keliyana uu doonayo inuu la saaxiibo maadaama uusan qofna ka aqoon jaamacadda magiciisii ayuuna u sheegay iyo halka uu magaalada ka degnaa sidoo kale ayay ayaduna u sheegtay magaceeda mar kale ayuuna isku dayay inuu siiyo lacagtii kaga baxday warqadaha balse waa ay ka diiday waa uuna ka sii tegay asagoo u sheegay in sidii ay noqotaba uu si aysan diidi karin u siin doono xabsa oo aad u faraxsan ayaana u timi saaxiibteeda igoraan iyadoo uga sheekaysay sidii ay wax u dhaceen iyo in ay isbarteen dhowaana ay filato wax intaa ka sii badan igraan oo aan warkaasi oo dhan ku socon ayaana ku canaanatay saaxiibta ay u diiday lacagta maadaama ay ahayd qarash markii horeba jeebkeeda ka baxay waxay ugu jawaabtay in lacagtaasi aadka u yar aysan wax faa'iido ah lahayn ayna tahay wax laga samri karo haddii ay lumi lahaydba igraan ayaa u sheegtay in ay ogtahay ayadaba in ay lacagtu ahayn mid badan balse ayba ka soo horjeeday in nin oo idilba lagu lumiyo lacag cadadkaas ugu yarba ha noqotee taa beddelkeedana ayaga laga gurto waxay ugu jawaabtay in mararka qaar ficilada wanaagsan ay lacag oo idilba ka qaalisan yihiin ixsaan yar oo aad fashana aad ku heli karto farxad bilaa cadad ah sidaa awgeedna aysan aaminsanayn sida ay ayadoo wax u aaminsan tahay sida ay ku socotana ay u dayso maadaama aysan ayaduba faraha la gelin afaaraheeda igraan ayaa ugu jawaabtay in aysanba ku hayn qalad ay afaaraheeda wax uga sheegto maadaama ay taqaano sida ay u maareen lahayd nolosheeda xabsa ayaana ugu jawaabtay in ay kumanaan qalad ah ku hayso oo ay ugu horreysa in ay khiyaanayso laba wiil oo aad u wanaagsan haba ahaatee aysan midkoodna jeclayn ayadoo keliyana danaheeda uun ku oofsataa sida ay tahayna aysan weligeed kala hadlin maadaama ay ka diiday waana sidaana ay xorriyadeedii ugu madax bannaysay ayaga oo sidaa isugu qaylinaya ayaa waxaa yimid ismaaciil asagoo weydiiya waxa ka qaldan oo ay isugu qaylinayaan xabsa ayaa u sheegtay in ay caadadooda tahay dooda arrimo aan micno lahayn ay isku haysteen mar ha welibana ay sidaan oo kale isugu qayliyaan laakiin igraan ayaa ka tagtay goobta iyada oo aad caraysan talo maxaa ka caraysiyay sidee ayayse xabsa wax yeeli doontaa la socda qaybta xigta.